waxaa jiray muddooyinka dambe dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin iyo dandaasi dibadaabyooyin ay ka dhex wadaan labada dal Soomaaliland iyo Soomaaliya, taasoo ay wadaan xaalad abuur iyo qalalaase ay ka ridaan waxyeelaysa nabadgelyada labada dal ee walaalaha Soomaaliya iyo Soomaaliland. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysatay inay ixtiraami weydo heshiisyadii muddada socday ee labada dal ku wada heshiiyeen inay hawada qaybsadaan ama wadajir u maamulaan. Waadabtiina waxay yidhaahdeen hawadii annaga la wareegnay, hawadeennana innaga leh iyagu ma leh. Waxaad kaloo ogtihiin baarlamaanka bisha toddobadeedii markii doorashada aynu ku jirnay, maamul goboleedka Puntland baarlamaankiisu inuu fadhiistay qaraarana ka soo saaray inaan doorashadu ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buuhoome. Waxa weeye baarlamaanka uma aynaan jawaabin, waayo waxaanu ka cararaynay waxa weeye maadaama aynu ku jirno doorasho, waxaanu ixtiraamaynay inaanan qalalaase iyo nabadgelya ka dhicin Puntland iyo Soomaaliland. Waa deris, waa dad walaalaa. Soomaalilandna waxay ku mashquulsanayd sidii ay doorasho u geli lahayd, laakiin si ay uga faa'iidaystaan baarlamaankoodii baa si bareer ah go'aamo uga soo saaray inay surtaagaan doorashooyinka, iyagoo sheeganaya Sool iyo Sanaag iyo Buuhoome oo ah Soomaaliland. Waxaa kaloo aad ogtihiin diiwaangelintii inay goobo badan oo Soomaaliland ay soo weerareen oo sanaaduuq ay qaateen. Waxaa kaloo ogtihiin wasiirka federaalka ee qorsheyntu inuu yimi Baran iyo Dahar, dhulkaasoo dhan maray, meel walba khudbada ka akhriyey, dadka tusayey in dadkaasi ay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waxay ugu jeeday waxa weeye inay waxaa la socday wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland, xildhibaanna federaalka, xildhibaanna Puntland ka socday, marka waxay kusoo xadgudbeen xuduudda Soomaaliland. Waad ogtihiin ciidamada Soomaaliland shalayto hawshoodii caadi ahayd bay wateen tukarad. Waxa weeye waxay ka bintahay Sool, waxay u dhaxaysaa Garoweyo iyo Sool ba u dhaxaysa iyo Lascaano. Weli xuduuddeeni marka la joogo tukarad, weli waxay inoo dhan 4-5 ilaa 10 ba aynaan gaadhin xuduuddeeni. Marka ciidamaduna waxay wadeen hawshoodii caadiga ahayd, waxaas soo weeraray ciidamada Puntland. Taasina waxay tusaa dandaansi iyo dagaal inay rabaan. Waxay tusayeen waxaad ogeydoon kale waxaa joogay Garoowe, madaxweynaha federaalka ayaa joogay. Marka si ay u muujiyaan inay dalkan iyagu ka taliyaan, waxa weeye dagaalkaasi soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliland dhulkaas inuu yahay dhul Soomaalilanda, haddii ay sii socoto in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa ciidanka Soomaaliland oo waajibaadkiisa gutay oo dhulkii weli xuduuddii wax badan ay u hadheen, laakiin maalinba meel ku sii turkaya. Marka intaasaanu maadaama wax isdhaceen, waxaanu garanay golayaasha in lagu wargeliyo wixii hadba dhaca. Marka intaas ahayd golaha waxaanu maanta ugu xignaa. Marka idinkana waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye in intaasi dhaceen